iyaciidda wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan ilaahii na siiyey isaga ku abaale way ahaatay maanta ahay calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad salaam dhammaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Magacaygu waa dayax maxamuud muuse, dadku waxay u yaqaaniin dayax dal nolosha. Waxaan ahay fanaan soomaaliyeed, waxaan ku noolahay caasimadda soomaaliya ee muqdisho oo saldhigaygu yahay. Waxaan dhammaan ugu hambalaynayaa ummadda muslimka ah iyo bulshada soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan maalintan farxadda badan ee wanaagga badan maxaa lahay sheekaana laga sheekeyn karina ciidka ah. waxaan runtii aada iyo aada ugu xumahay inaanu laysku imaan karin oo bulshada isku imaan karin oo ay farxad ciideed iyo maslaxyadi fanaaniinta iyo dadkii oo dhan isku imaan karin cudurkan jira ee COVID-19 awgiis. Waxaan bulshada muslimiinta ah iyo bulshada soomaaliyeed runtii anayaguna kusii boorinayaa inay gurigooda sii joogaan oo ay caafimaadkooda ku dadaalaan oo ay islaanta yareeyaan, isku imaatinka tirada badan ay yareeyaan. dhammaantiin waxaad leeyahay nabad iyo farxad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin wada rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya ilaahayna siiyey isaga ku abaale hataye maanta si wanaagsan uciida ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel baa jirtaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan la leenahay kulli caam waantan bikhayr. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo dalmar ah, anigoo ku faa'iidaysanaya fursadan ciidda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga, ugu horreeya aabbahay, walaaladay iyo xaaskayga iyo caruurteyda, dhammaan taageerayaasheyda, inta magacayga muuqa iga taqaana meel walba caalamka joogta. Waxaan leeyahay kulli caam waantan bikhayr. Dadka aan kala baadnay oo muddo aan kala maqnayn oo xanuunka coronavirus dartiis aan u kala baxnay, waxaan insha allah ilaahay ugu rajaynayaa mar dhow waynu sii iman doonaa. We will have fun. Aad baa idiin salaamayaa, ciid wanaagsan, kulli caam waantan bikhayr. Shagalaga boom. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam waantu bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee daafaha dunida ku ciidaya. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Si khaasa waxaan u salaamayaa asxaabta ku xidhan bejka Facebook laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxaan idin leeyahay idinkana ciid wanaagsan. Soomaaliya saad ogtihiin ba caabuqii adduunka ka jiray weli inagama bixin. Waa ciid la kala ciidayo. Waxaynu u barannay ciid la wada ciido oo aan baabuurka laysla cuno oo hag laysa siiyo oo laysku soo dhowaado, laakiin hadda waxay noqotay nin walba halku taagan yahay ku jibo. ilaahi subxaanahu watacaala waxaan inooga baryaya ciidda ciiddeeda inaynu caafimaad iyo nabad ku dhinno insha allah biidni illahi. Intaa waxaan ku darsanayaa kariimow aafadan koonkaaga huleeqdaye aadmigu la kadeedan yahay adaa karti iyo awooda korkaaga ahaataye koroonahan fayruska ah ilaahow naga kaxee. ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan si khaasa u salaamayaa dadka aniga igu xidhan, asxaabtayda, faamiligayga, friendiskayga iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida. ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bogga Somali BBC idaacadda qaybta afka soomaaliga ee BBC-da boggeeda facebooka dadka ku xiran waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. waxa kale aan xambaarinayba ugu dirayaa caalamal islaam baan leenahay ciid mubaarak. waxaan ciid mubaarak leeyahay ehelkayga, carruurtayda, qaraabadayda, hooyaday, aabbahay, walaaladay oo kala jooga Hargeysa, Qurco, Bulbula, Jarmalka, magaalada London. intaa ka bacdi waxaan ku duubayaa markaan waddan ka tegay waxaan u tegay muxuu ahaa arsale aan la hadlay ilanta la yihahdo yurkeyo telefoon aan ku hadlay halow yurkeyo walaal xaggee joogtaa kulaha gantaala aan joogay gantaala waa xaggee ma gantaala joogtaa haggana ma gantaala aan joogay faaruux xaggee joogtaa masaan kuuli anna madaafiin aan jooga madaafiin waa xaggee de marka lasoo dhaafo kaaraha agtiisa shilkaha hoobiyaha jirada saasta tiri ninkaan la hadlay salaamu calaykum calaykum asalaam
ولا الحقات شوكتها ولا محمد موقي محمد موقي فنان مروان محمد موقي ها أنا حقت فرح وشوكتها ما نقول حسن أنا بقى شوكتها وحسن هو حقت ما كانوا يرى شغل أخوه تعرف على عيال شوكتها مثل الله حضر حلا ولا شوكتها وها واحد شوكت حواضي وحواض ما يقول حواض يقول أنا حقت أنا حقت فرح وشوكتها أبقى البان شوكتها وأبقى الواحد جي كما كان مجلسين كان الله أخوه مريحة كده عيسى حبر قريت في سكر ايه بيا مالكا في شديسة في حمويتا دبر كيلة في حمركا اكتيسة متكن الله حظي هلو ها حقيت ولا شوكتا كلها واحد شوكتا عباية عباية ها انا حقيت فارغ ولا شوكتا دي عناية شوكتا عناية واحد جي تلقها هي اكتيسة مرتينة هي دبر كيلة دي ليفة هي دي هرستيسة متكن الله حظي ولا حقيت شوكتا كلها واحد شوكتا مسلاها مسلاها ها انا حقيت فارغ ولا شوكتا استشهاد نشوكتا استشهاد واحد جي استشهاد واحد وياكل واستاكتي يا مثل على الله حاجة شفتها كل واحد شوف الشيخ مدر أنا حاجة فارغ شفتها الشيخ مدر شو ما بقى شفتها أنا حاجة فارغ شفتها أنا واحد شوف أنا الشيخ دور ما شوف الشيخ دور حقي دي الشيخ ها هذا شرع أكتيس مرك الرسول أبشر مصطفى أنت شو قوم الأسوق قاعد يقول يا مثل على الله حلي حاجة شفتها كلها واحد شوف إذا حدا أنا حاجة فارغ شفتها ما أنا واحد شوف أباشي شوف إيه تيفيه تيفيه حقي مرك وصل مرك الرسول أبشر أنت قول الأسوق قاعد تانجر أكتيس دي متكان على حظي حقات شفتها كل واحد شوقة إفي آخره وما إف كيف شفتها مش آخر ما تري مش أول نوش شو كم حلوة كذي قلت أفعل أبوه واحد شوق في آخره هاي يعني ما وسخرات بعد ما مات هذا المتكان على حظي حقات شفتها كل واحد شفت أي حد شوقة مي مي الحين تكتها شوقة حين تكتها حين تكتها أنا ضيع حد شوقة وضيع واحد جي مركب دروس الرسول عفوا تاني هلا على سوق أنكت أكتس بريان يران شري او اسكو يرلي غوري ادنا انان يرلي باري او ورا حال يرو غوري او بوس يرو ليغي او شوا ها ويران هلي شو شعي هيل يربي دالي انتان شغو يرغي دي او لعق يرسو هلي ادنا حبر يرو تغي اقبل ير رأان غالي او سود يريب سري او تي يرلي حلي تما شراها يرو تبي تالو يري شري ون أضي يسي وضي هو وذات يرلو وعي يرتي مهر يرغو حلي كفير يرلو وضي بيد نطب يرلو حلي وعروس يرلو لغي وهيس يرلو تمي نكيد يران شري مركي ويل يرلي للي شوحنا غيرو عناي خيويل يرلو نعي شوحنا غير با نعي لما عيد مرق بالله هاي لانت إذا عدا لانت في الصومالي قيدي بسمح لي هاي آدي يأبدو كحران برتو دا فيسبوك ايو تويتر ايو انترنت ايو ماها آلوه هو دولة كحران على هاي عيد مبارك عيد مبارك وفرح وشافر مصير له باي المقعي هو حسن بلندن بيل حسن وضو يهو مقعي لير هاي وحكا بداي فنانت الصوماليات waxaan halkan habaryo ugu diray lamaan dowladka islaamka oo dhan ee garaha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Djibouti oo waxa la yeeyay wanaagsan ee iyadoo hadda aan jirin masraxyadii iyo waxyaabaha la sameeyay ma jiray ayaa maanta waxaan halkan ayaa ka gudbinaya habaryada ciidda lamaan waxa salaamaya agaasimaha BBC da iyo shaqaalaha BBC lamaantood gaar ahaan Mr. Ibrahim inta waxa la ciid wanaagsan in habaryada ciidana waxaan ka qayb qaadanayaa hees cusub oo dhawaan soo saaray oo sameeyay nin abwaan oo daayar waana tan dhageysta.